السلام عليكم أصحابتا وايدين سلامي لمن تينا اسكسو نقد ونكسن أصحابتا ما انتا وحان نوصمين هيا مع معان ير او ايزي اي اون فرون او باهنين او ندب او باهنين او وقت بادن نكا قادن دونين ان شاء الله سا اركيسان فيديو غان بلا عود ايو ايغا نقضي مكروفان كي انا شدو ايان إلابي كورما قبدان نو اب اسكدل دل ميسا وحضلي كجرتا سو دوادا اسحابتا بلا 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 اسكيغا حيسا سو مركان فيديو جي سو دجيه كدبا اوغادي انو بلا عود هاي اونان مكروفان كابا شدين با دي مالهان انتان دحي وان سو دحي سبسكرايب يسار فلان هتا ايغو عصبتا بلا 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 وحاسون ويا مركا هتا ديغو عصبتا سبسكرايب كا ايجي الامن فيديو غانا داك هشيد ان شاء الله لايك ري و خي راينا كومنتي اي وسوقر انت سن بان دحاي حدنا واو دحاي بسما marka insha Allah waxaan ka sameynayaa hadani tusaya sa arkaysan buskud halkaas xabo oo buskudka eh ayaan maartay ka sameynayaa buskudkaas halkaas xabo oo dhan waan soo jijibiyay waan soo burburiyay saad arkaysan kadibna weelkii ayaan ku soo shubtay kadibna waxaan ku shubayaa subaga subaga oo maartay butterka kaas ayaan isticmaalaya kadibna waa isku walaaqayaa macnaha asaga dhan ayaan iswada gaarsiinayaa soo noqon doonana waa arki doontaan ba waa inuu maaragtay weelka ku dhigi karaa oo maaragtay buskudka dhan ay isku dhigi karaan waa arki doontiin qaabku noqonaya insha Allah wakaasa maaragtay saas gacanta markaan ku dhahay saas inuu isku dhigo ayaa la rabaa marka asaga dhan ayaan isku dhajinayaa maaragtay waxaan la simi doonaa weelka laptop xaggaas taalo oo dhana waa kuwaan isticmaali doono waa arkaysan soo noqday maaragtay gacanta saas ugu tijaabinaysa markuu saas kuugu adkaado kadib okay ayuu ku yahay hadeertaan gacanta aad dadribtid gacanta ayaad la simaysaa oo maaragtay weelka aad kula dhajinaysaa hadii kalena waxaad soo qaadanaysaa adiga weel yar mise maaragtay weel adiga hoos ka siman oo kale ayaad ku riixriixaysaa hadaani baashaan aan isticmaalaya oo meesha dhan kula simaaya waa inaad isku dhajisaa meesha dhan ee maaragtay meesha dhan isla sinaata markaas wakaasasas ayuu ku noqonayaa hadda waxaan sameyn doonaa insha Allah wakaasasas ku soo baxay hadda waxaan sameyn doonaa alaabihii aan ku dare lahaay ugu dhan maaragtay ayaan sameyn doonaa sa arkaysan yogurt ayaan isticmaalaya laba xabbo oo maaragtay 1 dl ah ayaan laba mar ku shubi doonaa oo yogurtiga ah yogurtigaas ayaan isticmaalaya Lidlka ayaa lagu iibiyaa Lidlka inta taqaanta way taqaanta cream cheese kana waad isoo weydiiseen kulligiina qaarkiin aan dhahay waa noocaan waxaana lagu iibiyaa asagana sidoo kale Lidlka wadanka digantahay laga yaabaa inuu weel kale ku jiro soo raadi laga yaabaa magac isku magac inay yihiin laakiin weel kale inuu ku jiro marka wakaasa asagana maaragtay half ayaan ku daray half kaas yarna waxaan ku sameeyay rabay waa ka reebtay soo waxaan ku darayaa vanilla ayaan ku darayaa wax yar riis kan oo maaragtay budada kan oo kale daahaysid kan ku dareysa kan biyaha daahaysid kaas ku dareysa soo saa arkaysan hadeertaan waxa ku darayaa sonkorta budada maaragtay laba qaando oo yaryar ayaan ku darayaa hadhowan gadaal uga dari doonaa intaan dhadhamiyo sa arkaysan caana niido oo maaragtay saddex qaando qaandada waaweyn mise malgacada weynta ayaan ku shubayaa sa arkaysan hadeertaan waxaan ku shubayaa caanaha fadhiyo adag ayaan half ku shubi doonaa soo u buuxa soo half baan uga shubi doonaa wakaas half ayaan uga shubay marka hadeertaan si fiican ayaan u walaaqi doonaa si uu maaragtay smooth markuu noqdo kadib ayaa maaragtay weelka ku shubi doonaa marka waan walaaqayaa gadaal dambana waan dhadhamin doonaa hadii uu maaragtay xilligaana sameynayo waa xilli aan afuray ma fahantay waan dhadhaminayaa markaan dhahayo inaan soomneyn ha u malaynina waan dhadhamiyay markaan dhadhamiyay wax yar sonkor ayuu u baahday kadibna sonkortii budada ahayd ayaan wax yar ku daray kadibna hadeertaana waan ku walaaqayaa asaga dhan ayaa la iswada gaarsiinayaa marka wakaasa alaabtii ayaa meesha ka qaaday saa arkaysaan waan ku shubayaa kareemkii aan sameeyay saa arkaysaan wakaasa lagama sheekeyn karaan ku dhahay siduu u macaanay ma waa ka hadli karaa insha Allah sameey waa sameyn kartaa qof walba wallahi uu sameyn karaa bahashan way fudeedahay fudeed zaid wali baatana inoo waqti kama qaadanay ma aqaani iyo ma sameyn kari iyo waxaas maaha qof walba uu sameyn karaa wallahi ciyaalka xataa way sameyn karaa hadaa tustid oo u dhiibtid way kuu sameynayaan waa aragtiin soo u jilcan yahay hadeertaan marka hadaad rabtid waxaad rabtid korkiisa ku sharaxanaysa aniga saa arkaysan shukulaatadaas mise chocolate-kaas ayaan saarsaaraya fiiri adinka geeskan ka dhigdhigayo fani soo miyih geesahan ka saaray fiiraadi laakiin uu ku soo baxay khatar uu noqday hadeertaana chocolate-kan shukulaatadan ayaan korka maaragtay uu gaga xoqayaa sa arkaysaan
saas ayaan maaragtay korka uga shubaya waxa rabtida kor saari karta adiga waxa jeceshahay oo isleeda uu ku qurxinaya uu ku maciinaya halkaas asaas uu ku soo baxay ka warama marka hadeertaan saad arkaysan uu nuuxnuuxsanaya soo uu jilcan yahay soo maaha waa arkaysan sugaya wax yar waan nuuxnuuxin doona maaragtiin uu nuuxnuuxsanaya marka frinjeerka ayaan gelinaya kadibna waxaan soo bixinaya asagoo dhag eh markaana codka waa ogtihiin codka uu xirnay soo aniga hadda korka codka ka saarayo fuusiye ilaa intaan dhan meyn eegin ma fahantay mikrofoonka inuu u shidan yahay way iska hadlaysay le waxay dhahaysaa markaan frinjeerkan gelinayaa kadibna waan soo bixin doonaa xilligan xilligiisa kadibna waan dili doonaa ay ku heysaa marka wakaasaa frinjeerkan gelinayaa waa kana asxaabta waa maalin kale saa arkaysaan macmacaankii frinjeerka waan ka soo saaray waa kana saan ayuu u dhagay maaragtiin shalay toole uu nuuxnuuxsanayay hadda wakaas asaga dhan saas ayuu u dhagay marka waa idin tusayaa haddaad rabtidna markaad jarjartid ma aragtay saxanka markaad saartid waxbaad sii kor saari kartaa waad sii sharaxi kartaa marka hadeertaanaanay tusayaa markaan jaro suu kusoo bixi doono waa arkaysaan wakaasa asxaabta hadeertaanaan jarjaraya saa arkaysaan jaritaankana meesha laga bilaabayo ma aqaani meelaan ka keenay fashion cusumiya jaritaan oo dhaxda laga bilaabayo aniga nafturkeeg way ugu cusub tahay hadda lay u jeedaa ma fahanteen saa arkaysaan wakaasa markaan jaray kadib saxanka ayaan kor saarayaa saa arkaysaan haafkii shukulaatada gees ayuu maray quruxuu kusoo baxay ma aragtiin geeskaas ayuu maray dhag kaale iska arag maasha allah kadibna saxamaantaas ayaan saarsaari doonaa suu kusoo bixi doono waa wada arki doontaan mid aan hadda wax dhan saarnayn ayaan maaragtay saxanka saaray qof walba uu samayn karaa soo tijaabiya ma fahanteen ma aqaani iyo uu adag yahay iyo wallaahi inuu adkeen waqtina kaama qaadanaya dabna ma gelinaysid saa arkaysaan strawberry ayaan saaray kaas ma fahanta waxaa ratida ayaa saaran kartaa oo markaas isleedahay waa ku cuni kartaa mase uu kusoo baxaya uu ku qurxinaya wakaasa kadibna kii kalena waxaan saaray buskud ayaan korkiisa saaray wakaasa mid walba adiga waxaad jeceshaa saaraysaa kana wakaasa kii kalena saa arkaysaa shukulaatadii aan saaray ayaa korkiisa saaran dhag wakaasa hadeertaana cunayaa dhag wakaasa wallaahi bilaahi macaan ayuu ahayaan ku dhahay kaale iska arag ka warama insha allah asxaabta inaad ka hesheen aan rajayn doonaa haddaad ka heshaan insha allah noocyadan oo badan waan soo samayn doonaa liketaa nigila arki doonaa videoga inta like saartay haddaan arko soo kuwo kaloo badan waa idiin soo samayn doonaa aad iyo aad ayaa u mahadsantiin khayraan ii rajaynayaa bye bye salaama.